العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. فالمبحث كي استثناء عن كترني كلي مفهوم كي سجود إيو فروق دا إساقية عقود كلاو لحيسا إيو شروط دا أوليها إيو حكمة إيو وأموران صومر ري إن إما كهل كان نوحي نوغوا بلا ميا بل هيئة المحاسبة والمراجعة ومعيار معايير تيدن أي دياريسي كميدي وخاص أوليها إيبا استثناعي معيار كا إساقو أين نوحبا كتغين لما أنتيبا سو نقلن تيسا ka waxyaalaha inuu kaba soo maray halka hore iyada de taakid buu noqonayaa iyo bal sugitii amal si adkeeyo in waxyaalo kale ayna de hore u soo marin oo miciyaarku u kulansadeena waxina de bal madan ino soo kordho faa'iido cusub ayno noqon in gees kalena kala duu wuxuu qodobaysan yahay oo bunood leeyahay cidii waxan ku hawl galeysay أما مستصنع النقطة أما صانع هذا النقطة بل وحو النقطة يا دليل يا مرشد يا وحل الراعو أي النقطة يا يودي ككوبا هذا لدن بدن يا دراساتك أما مركا جانب كان فقية أموره السكرية جانب كان لغا بحض يا كبا كوبا وبنود قد بيسانا يدو جهات كي وردن بنا لودي يا وكبا إيمان يا برتاس بينا النقطة كعبد الاستصناع دي تعريف كيسي وحكر يا أمورها وانصاوة دمري يجب هلكن تعرف ويلها يعني لكن بالبنود يقضى بدي معيار كوكب كوبنا جوانب كلا دوانا بل مثلا يكوب ديره دياريين بين قرينا ورسان صوشيغينا كل يدي جلسات بدنا وكاقاتي علما دي بل مثلا ميشن ايغي سي لو ديري لو كلفين وحن صو دياريان ايغا ايغا كل بدي مجالس دي كلا كلا سو لاميين كل سندنا ويقاتي انتي وحن اوغو دنبين لصياغين ايه لا انصحين ايه لا اعتمادتان ايه ورواتي انتا وصوشيغن ايه ووح مددار لا تنقيحين ايه لقباران ديغ ايه لا ركروغ ايه اوغو دنبين لا اعتمادتان ايه تاس هيئة المحاسبة. مركا ابرام عقد الاستصناعي مباشرة او بعد المواعدة لو عقدقا قوينتي سائيه يدو عقدقا لدميه او لقويه أولا قالوا أما توصبا نقطة أما بعد المواعدة معنى لما نروحوا كل ما أما دي اللي بجيه كل ما يؤونوا أيضا مواعدة هروا دحين يوحي مركي هروا كسي بل مثلا كسي فامين يسوسي بلن قادين أني ترين توصن عقدي الله الصحية أما أيضا مواعدة كبه الرئيسين يجوز وحبنان إبرام عقد الاستثناء عقد الاستثناء دي إبرام كي واقوينتي سيئة أنسحينتي سلا أنسحية إلا صحيحة بين المؤسسة والمستصنع مؤسسة فولي نيسا أما مصرف النقطة البنكي أما عد كربان يكي سو دلبي وحين لو سميه ولو لم يسبق ذلك أرن كاسيانو كبه الرين أنو دي تملك المؤسسة مؤسسة هنشده دي ملكين تيداي ملكي دي للمبيع وحن استصناعهان لو إيبين أيو أو للمواد المكونة له أما موادا وحن دي هلو شيئا لسميني وحياليه لغا سميني مواد إساها إن إلا إذا هاي هروسي أنت دي يعني كبه الرئيم بهم ومعنى حويا باعني وباع شيء لتلمام يو لصفين يو ليس لازمين يو دمكو سوان اللئيبين يو غالبا وابوح معدوم مركاترين مركا مرابحة دي لمد مها إنو صام الرئي يا عبد عمر كدا عيو وإنه ده مل مثلا مركا شيئا مبيعه عدي مرابحك يبين أساس بنكي الإسلام جايو كله يقو ملكي أو قبضي ده بدل عبد عمر وإنه دعوات نصام مرة هذي كله وحلاقو دعية أنها يجي أها لا تبيع فيما لا تملك لكن تاني وكد وين يوم مركا ربا غالبا هو شيء معدومة شيئا مركا ترين لصفين يا موح لصيها النقطة وحلا فرصميني هذا النقطة ولا صفين يولا تلمام يو بل مثلا مركا عدم قلبا دي صانعا دي مديسة كسوغنان إسلازمين ينوحا ساو فليو شروط دا إيرانيو سادر هذا
shardi maaha in muassasada shaygan sameynaysa ee iibinaysa istisnaaca ku iibinaysa waxay leedahay waxaan yahay ama muwaadi laga sameynayo inay si leedahay shardi maaha marka hore abu qaaliban wax macduuma oo la iibinayo yahay yajuus waxaa banaan an tastafiida inay faa'iidaysato almuassasatu muassasadu min carbi alasaari asaarta iyo qiimooyinka dee loo bandhigayo alladii kaasoo yaxsulu wax helayo calayhi asaartaas ama cardiga alcamiilu kii camiilka ah min jihatin ukhraa jihaad kale uu kaba helayo wadalika arrinkaasna waxa weeyaan waa listinaas iyadoo bal meesha laga dha ay noqoto mundalaqiyo wax la waheesheedo oo macnaha fikrad iyo tasawur lagaba qaato oo looga qaato fii taqdiiri takliifati waxaan takliifadeedu bal qadaritaanka la qadarayo iyo watadiid ribxi lmustahdaf ribxiga mustahdafka aba xadiditaanki oo suuradan xataa muraabaxada waa tii aan kula soo marnay haddii ruux hadde waa nasan iskaba badan ee ay odhanayaan ruuxii noo keen faatuuro faatuuradaas shayga qiimihiisi baa ku qoran maaha dee haddii inuun ay labadan ruux ay soo heshiyeen kan faatuurada qorayo kan loo qorayo heshiiskaba dhexeeyo ama carbun uu kaba bixiyo waa taanidhi asal ahaan muraabaxo lama geli karo halkana waabatii unoo haddii bal masalan ka soo qaado in masrifkii ama muwaasasadii laga doonayo cimaarad inay dhisto oy cid u dhisay jiha ay uba dhisto kan isagu doonaya mustasnicee doonaya aba markii hore jihaad kale ayaaba u bandhigaya oo waxyaalihii dee ayaama masalan ku qiimeeyeen siday kuba dhisayaan ama tay ayaaba dee jirtay wax laga heshiiyey maaha wuxuu cid kale ka galay maaha laakiin cardi horeo cid kale ay u bandhigtoy sheegtay takliifadu intay noqonaysa iyo waxa adigu bal masalan taas ayaaba jirtay haddaba asxaarta caynkaasa oo jiha kaleba uu ka helay kii isagu mustasnica ahaa haddii bal masalan ay ka faa'iidaysato bal taqdiirka guud iyo ay ugaba faa'iidaysato maaha wax caqdigii halkaa lala gelin lagu soo wareejinayo asal ahaan taasi ma dhacayso caqdigaasna cidba uu la gelay ma jirtay laakiin dee waa ama cid eegtay oo cidda bal masalan uu bandhigay oo waxyaalihii bal ay kuba qiimeeyeen mashruucii oo kale arrin sidaasa oo iyagu bal masalan xagga marka la eego waxaan taqdiirkeedi iyo ribxiga laga helay iyo wax tilmaan u noqota iyo wax la raaci karo taasoo kale maaha caqdi cid kale lala galo iyaga lagu soo wareejiyo ma noqonayso marka taasna baasi kuma sugna laa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo dawrulmuasasati muasasadan ama masrifka hawshiisuba iyo dawrkiisu tamwiilu caqdi istisnaacin caqdi istisnaac maalgelintii oo ubrima la gooyey oo dee la kala saxiixdo lagu heshiiyo bayna mustasnicin ruux mustasnicaya wajihatin ukhraa jiha kale walaa siyaama gaar ahaan cinda cajzihi ama khaas ahaan marka uu ka caajisu keliba waayo an sadaadi mustaxaqaati tilka aljiha jihadaas waxyaalihii ay mudatay ee iyagu dee lagu heshiiyo inuu bixiyo uu kaba caajiso sawaa-un kaana dalika qabla shuruuci arrintaasi haba noqoto intaan hawshii la bilaabin amba bacda ama intii la bilaabay dabadeede batana waa suuro kaloo muhima oo ka dheeraynaysa caqdigan istisnaac inuu noqdo maalgelin rabo wiyahuun taas uu noqdo laakiin afka lagaba yidhi magacanna loo yeelay una istisnaac lagu magacaabay arrinku waxa weeye haddii bal masalan ruux mustasnica ayaaba jiho kale ayuu heshiis la galay caqdigii way dhammaysteen heshiiskiibuu laba galay markaasuu masrifkii ula yimi islaamiga ahaayo isagii waxaa dhici karta laga doonayay inaanu bixin karahayn isagiibuu u bandhigay taasoo kale weliba in markaas dee marka uu wixii aanu iskaba bixin karahayn hadday taa tahay oo markaa masrifkii ama muwaasasadiina ay taa gasho hawsha ay gasho hawshu ficlan waxay isu rogaysaa uun dee caqdi ribo ayuu isu rogayaa istisnaacina magac buu noqonayaayo labadan shaksi caqdigan dhex maray ama labadan jiha caqdigan dhex maray ayuunbaa maalgelintii lacagtii ay bixinayaanay u maalgelinayaan jiha kale uu laba heshiiyey jiha kale dee uu markaas lasoo dhammaystayba waxaa dhici kartaba wixii inuu kaba caajiso intii uu qadarkii laga doonayay ama sidii looga doonayay aanu bixin karahayn markaasna uu xaggii muwaasasadii islaamiga ahayd ama masrifkii usoo baydhay masrifkuna hadduu taasoo kale kuba galo arrinku wuxuu noqonayaa uun ee tamwiil
aqdigaas uu cid kale la galay uu maalgelinayo, taasi waxay keenaysaa ribo in lagu dhacay keenaysaa, waxay keenaysaa caqdigan istisnaacu inaanu xaqiiqo jirtaba ahayne suuro yahayne jeho kale istisnaacii fulinaysaba, markaa taasoo kale dhe wax bannaan ma noqonayso. ee horena waa tii aan xagga muraabaxadaba usoo aragnay, hadday dhacdo iyadoo imaka shaqsigani waa la soo heshiiyey, wuu la soo dhammaystay, wixii hadduu doono carbuun baabuu bixiyey, dabadeedu uu masrifkii u yimaado u yidhaah alaabtaas ninkaasi ayaan doonayaa ama maxalkaasi ayo inay email ii iibsaan oo kale, ama inta iibsataan ay iga iibsaan, arrintiina wuxuu soo dhammaystay soo heshiiyeyna lacag unbaa laga doonayaa, suu markaa masrifku taa ku galaaba waa tamuyin rabo weyn bay noqonaysaa, waa dayn uu ruux kaba bixinaya. Markaa suuradu oo kale istisnaac hadduu yimaado, se halkaaba baycu suuri uu ahaa intaas wey, waana waxyaala iskaba badan oo kale. Xataa waxaan filayay shalaytan nafteeda ayaa dee ma garanayo, nin baa telefoon igu weydiinayay uu lahaa gaadhi baad arkay, waanan jeclaystay si aan uga bixinno lacag 500,000 bixiyay, dabadeedna waa banki islaamiyaan u tagay, waa magaalada nafteeda oo markaa dee si in waxa weeye oo in wixii deekii adigu waa la qabshantii 500 bixiya waa inuu u dhammeeyuno. Markaa waxaan ku yihi horta su-aashu waxay ku roonayd intaad bal hawsha gelin inaad tidhaahid aada cilmigeeda doodatid uhi weli tallaabooyinka way harsan yihiin, taas daada waxaa dhi beec ma noqonaysa tan, iyo si lagu galo hadday galaadna waa qaladkooda uun. Haddii aad adigu doonayso wixii waxaagii qaado asal ahaadnaa kala baxday inuu idaan shaqo isku lahayn oo ciduu doono ka iibinaya ninku hadduu noqdo, markaa iyagu waa suuraday ku geli karaan. Haddii kaloo arrintan ay jirto wixii lagu galaaba waa dariiq ribo weeye, waa dariiq aan beecaan jirin weeyaan, waana wax iska dhacabaan leeyahay oo badan. Waaba shalayta su-aal in telefoon igu weydiinayo baarkii dambe igu yidhi weli hawshii bankigu way harsantahay laakiin taasaa jirta, waan sii bixiyay. Haddaba haddaad doonaysa halkaa faraha ka qaado wixii kala noqda, aqdi aan jirin ha noqdo waxaan jirin, isaguna uu khiyaar u leeyahy cidu doona inuu ka iibin karo. Markaa dabadeed hadday iyagu soo galaan ee waa sax, wax cid kastaba laga iibin karaa dib u iibsatee, laakiin imaka saas oo kale ee waxay noqonaysaa uun wixii lagu galaabo waa tan. Tana waa suuradaas weeye. Jeha kale haddii caqdigiiba ay ula dhex galay cid kale oo wixii bal masalan uu markaas uu adigu ay caqdigii uu dhex maray wax xaggan loogu soo wareejiyo ama jirto, haddii kale waxay noqonaysaa dee wax suuriya uunan xaqiiqo lahayn. Cuquuduna markay suuri noqoto, haddii caqdi shareecadu ay sugaysay lagu magacaabo magaceedii laakiin xaqiiqadiisii aanay ahayn, waxba in xukumkii magacani ma bedelayo, waa waa waxaan jirin buu noqonaya. Sifatu caqdi listisnaaci wa shuruudi, caqdigan istisnaaca sifadiisa iyo wa shuruuduhu shuruudiisa uu leeyahay kale waa waxay niyada soo marnay, dee waa halkan miceerka waa taa aan leenahay wixii hore inu soo marnayna way noo sii adkaynaysaa uun. caqdu listisnaaci, caqdigan istisnaacu mulzamun lidarafayni, waa mid la laasimayo labada dhinacba, idaa tawafarat fiihi shuruudu, haddii shuruuddiisii ay dhammaato. shuruuduna waa tan, wahiya shuruuduna waxa weeye bayaanu jinsi shayi, shayga jinsigiisoo la cadeeya lama sasnaci la doonayo in la sameeyo, iyo wa nawcihi nawciisa la cadeeya, wa qadrii qadarkii, iyo wa awsaafi lmadluuba sifooyinkiisa dee dadku ay u raqmeeyaan ee la doonayo, iyo wa macalu taas wa macluumiyatu samani, iyo waxaa kaloo weeye lacagtii la kala qaadanaye meeshan dee lagu heshiinaya wax macluuma inay tahay, wa taxdiidu lajali in wujid, haddii bal waqti la qabanayo in ajashii la xadido umuuraha weeye. oo macnaha horta in caqdiga istisnaacu dee waa taan leenay markaa umuurihiisani ay dhammaadaan waa caqdi jaa'isa xagga shareecada. in fuqahadii horena kale kalaamkoodii iyo bal aragtidoodii waa waxaan hore usoo naqlinay, in xagga cuquuddu inay mid laazim min adarafayn iyo mid jaa'is min adarafayn iyo laazim min daraf wa jaa'is min darafna, horaan taa usoo sharaxnay cuquuddu guud ahaan inay waxyaalaha fuqahadeennii hore ay u qaybiyaan allaha ka raalli ahaadeen. bal markaa imaka halkan maxay tahay caqdigan istisnaacu la mid maaha dee waxa weeyaan cuquuddee, bal masalan aynu caqdigii mudaarabadaynu soo marnay waa jaa'is min adarafayn aan lahayn, haddaan dee xaalooyinkooda la arag labada shaqsiba waa caqdiga oo waa la fasixi karaa, laakiin kani kol haddii heshiisku dhaco shuruudina ay dhan tahay wuxuu noqonayaa caqdi mulzama. macnaa saanicina kama baxayo, in kii mustasnicaana kama bixi kare, waa wax laazima taasoo kale. in bal taasay noqonaysaa sababtuna waxa weeye saanicu marka mustasnicu wax uu xaggiisa kala imanaya ma jirtee, kol haddii heshiisku dhaco
ruuxa saanica ayaa muwaadi waxaan laga samaynayo wixii oo dhanba la imanayo isagaa alaabtii leh, isagaa farsamadii leh, ruuxii shaygii isagoo jaahisaa ma dhismaha noqotaa ma wax kale, ayuu ruuxii kale ayaa laga doonayaa waqtigay ku heshiiyeen iyo si ay u heshiiyeen inuu gacanta kaba geliyo, bar taas bay noqonaysaa. Dee koladu wixii oo dhan xaggiisa uu yahayna xoolo ayuu bixinayaa, kharaj buu gelayaa, umuuro handeeyo waxaan u kaba samaynayo. Markaa koladii uu isagu dee kharajka isagoo galay shaygii sidiisii ula yimaado oon la odhan wixii lagu heshiiyey isagaa ka baxay oo shuruuddii baan buuxin ama sifadii baan buuxin aan la odhan. Ruuxii musasnica hadday noqoto khiyaar buu leeyahy, waa wuxuu iska fasikhi karo wixii oo la dhammeeyey uu fasikhi karo. Daraar weyn baa saanicii ugu sugnaanaysa, shaqana waa qabtay, xoolana waa geliyey, wixiina sidiisiibuu ulaba yimi, markaa taasaa uguma sugnaanaysa. Markaasaa daraaddeed buu mulza min adarafayn uu noqonayaa wax labada dhinacba ama labada darafba arrintu ay noqoto laasim kaba noqonaya, labada jihaba laasim kaba noqonaya. Laakiin arrin baa jirta khiyaar u iman karta ama uu yeelan karo mustasnica waatan. Wayasbutu waa u sugnaanaya lilmustasnici kii waxaan in loo sameeyo dalbayay, alkhiyaaru khiyaar buu yeelanayaa. Idaa jaa almasnuucu masnicu hadduu yimaado mukhaalifan mid khilaafsan lilmuwaasafaati almashruuda, waa suuradan. Oo maxay noqonaysaa? Shaygii waa la sameeyey, ninkii sameeyey waaba la yimi, waaba kan buu yidhi, laakiin wixii markii hore dee sifaadkii lagu heshiiyey ma dhamma, waa khilaafsan yahay. Suuradaasoo kale ee ruuxii mustasnicaha khiyaar buu leeyahay inuu uu dee waxaasaa iskagaba aqbalo oo min baabi xusni liiqtidaa ay noqoto. Xusnu liiqtidaa taas dee waxa weeyaan rasuulka ilaahayna raxima allahu samxan, dee waxa weeyaan shaqsi dee yadaa qada idaa baaca markaa idaa qada waidaa iqtada iyo idaa baacaba inay taa noqoto saa ku aqbalana waa leeyahy. Kol haddii muwaasafaadkii aanay dhammaynayn intana lagu heshiiyey markaa khiyaar uu yeelanayaa. Laakiin marka si laysku ogaa wixii uu laba yimaado ee uu u dhammeeyo iyada markaa khiyaar ma laha wixii inuu aqbalun bay noqon. Imaan alistisnaaca caqdun laasimun binafsihi, arrinkan horeytani kaba ratimaysa. Bimaana waa ti aad maalintii dhaweynaha macasharkiina ugu dambeeyey kaba soo hadlaynay oo macnuhu waxa weeye bima ana listinaaca ay binadar yara ana listisnaaca dee markan eegno oo dee ay tahay wax jira istisnaacu caqdun laasimun binafsi, caqdigaa laasimkaa inuu yahay ee caqdi jaaiza inaanu ahayn, fa inahu tatarattabu way ratimaysaa aahaaru wa aahaartiisii dee caqdi kaba ratimi jirtay bimujarad alcaqdi, caqdigan mujaradkii bay ugaba ratimaysaa. Oo dee wixii waxaan la kala iibsaday walow shay macduuma markaa yahoo mar dambe la kala qaadan doono tasliimkii, dee taajiir uu kuma jirayo, haddana caqdigii waa caqdi dhammaaday. Beeca noocanina waa beec go-ay weeye, walaa xaajata baahi loo baahan yahyna ma jirto. Markaa ilaa yacaati iijaabin wa qabuulin, in iijaab iyo qabuul la soo celiyo bacda sumcintii la sameeyey dabadeed. Oo waa maxay tani? Shaygii ka soo qaado ama shayga dee kolley farsamad iyo sancadu gelayso ee wixii uu doono haba noqdo ama dee ha noqdo wax dhismaha ama wax kale ah, markan hore dee shuruuddii iyo wixii la dhammeeyo caqdigii lakala saxiixdo, caqdigu wuu dhammaaday, kanna waxaa la samayn doona uu leeyahay, kanna waxaan dee iyada muqaabilkii waa leeyahay, caqdi dhammaaday weeye. Markaa marka shaygii dhammaaday ee ay noqoto un tasliimkii la gaadho, looma baahna shay cusub oo markaa caqdigii la saxeexayo iijaab iyo qabuul imankain lakala saxeexanayo. Caqdigu intaa hore uu ku dhanyahay wixii waa la kala iibsaday, iijaab iyo qabuul dambe la soo celiyo looma baahna, sababtu waa caqdi laasim oo markaa hore ee caqdigani dhacay bay aathaartiisiba kaba ratimato caqdi dhan oo dee wixii la kala leeyahay haba noqdo ee tasliim geeb ama haba dambeeyo, hawa dambeeyeen ama qayb haba dambeeyeen. Markaa taas weeye وهذا أرن كان يحكم كنا بخلاف الوعد بالمرابحة فلنقاتي ليس بلنقاتي مرابحة الأمر بالشراء وكد ويها الذي كاسو يحتاج أباهنا إلى إنشاء البيع بيعي إن لدالي مركاسا مع عقد إلا السمايو بإيجاب وقبول إيجاب يا قبول دعوه وحوى يموحي كان يترابعون يعني لبدا السيقى ولها باب بعد تملك المؤسسة للمبيع انت مؤسسة من الكديدة بعد المبيع هل كان وحو كد ويها مرابحة أنو صمرو مرابحة وعدي باكورين تري
روحاً إذا خاصة مرابحة إما كالمصرفية مالا مركبة أما الأمر بالشراء الوعد بالشراء وعدك الدول اللي صدح لدرفك وكوبنا نيسا مركو رأي روحاً عميلك ووي مني يقول لدي دي مرابحة وحكو إيبي نيسا مصرف كي إسلامي قاية وكالة وحي دي طلب كي سيابه وبدل إيي مركا إيقونا حالة إيقان هدي سقادان روحاً لتعاملات واتفاهم باتري إنو إساقنا وحا دي إبسادان وإياشان إنو كبا إبسان أيو بلقادا إياقنا وحا مركي سوى ملكيان إنو كإيبين أيان ولتاس عقد ما يهيم باندري سورة داسنا عقد وهدو تاسو كالوح إلزام الله قبل لغا لبدا لنعبا عقد ما يشبه إساوي مباناني مركي لبدا لنعبا إيتي واتان صومر ولو دي فقادا معاصرين بلايبان أيان مصارف كالدوان أي تاس كبا دقمان marka iyada maxay noqotay hawshu waa tafaham hore uun marka shaygii masrifku soo iibsado gacantisa uu soo galo ta hore aqdi may ahayn tii hore lagu badeynayo way soo maraytaa daabidkeedina ee markaasa ijaab iyo qabuulki ama iibki uu wax iibinayay masrifku iyo iibsigii kan iibsanay marka dambu dhacaya shaygii la keeno oo iyada wuxuu u baahan yahay taase lagu ma kaaftoonayn muwaadada hore oo lagama dhigaahin iib taasna cibaaradeedii baa way soo marayoo arku marka tilqaayan koodi masrifku wixii soo milkiyo wixii uu dhacayo mu ahayn laakiin tani way ka duwan tahay heshiiska hore ayaa aqdi ku dhamaaday waxani waxa la sugayaa oo tasriimkii dambe tasriimka dambe uma baahna ijaabiya qabul inta weyn ay juus ma banana ishtiraadu saani'u saani'u inuu shardiyo albara'ata min al-uyubi inu barika yahay ceebaha de shaygan mustasnaa ma shaygan uu yeelo leeyahay fi aqdi al-istisnaa'i aqdi al-istisnaa'a kale intan hore umaynaan soo marin ee waxyaalo badan hore aynaan u soo sheegina wasabaad miciirka u soo wada naqlinay waa umur ishtira albara'a min al-uyub waxa weeyaan oo kale imkaarta wayado shay uu iibinaya shakhsi buu kaba iibinaya ama shay muayyana oo dee la arkayo ka mushaahadka heshiiskii waa dhacay markaasuu shardiyeynaa wax ceebo uu leeyahay dee ceeb daahirina markaa ma muuqato ee wax ceeb aanu ku ogeyn uu ceeb imaka bari kaba yahay ceeb bari kaba yahay kii kalena waa ka aqbalay shaygu markuu mabiic cayn yahay la iibinayo ee waaba yimaadaa taasi way iman kartaa laakiin halkan waa shay maqad asalkiisu dee la arko inta badan inuu macduum ba yahay dee waxaan macduum ahayna markaasna waaba si waa istisnaac uu geli karaa in markaasaas oo kale halkan hadduu shardiyo oo ilaaho shaygii heshiiskii baa galay dhacay ama waaba dheekeenay oo kale in shayga uu dhisay ee ruuxan ama uu sameeyey inuu ilaaho ceebtiisa anigu beri baan kaba ahay waxina waxaa mawsuuf fidnima uu yahay iyada halkan ma noqonayso sababtuna waxa weeyaan albara'a bara'ada caynkaasi waxay noqotaa bayc almucayan shay mucayan oo mushaahad oo taasa iibkiisa ayay bara'adaasi gasha ee wixii dee isagiiba waa iska arkaya ruuxani ceeb daahire inaanay jirin ee hadduu bal matalan yidhaaho anigu waxaan ku ogay ma jirto ceebtii uu leeyahay in anigu beri baan kaaga ustaa ku qaato hadduu deediida waa leeyahay ustaa ku qaato kale waaba shardi la odhan karo la ictibaarin karo laakiin kani beeci mutlaqaha waa ka duwanyahay noocaasi gelayay beeci mucayanka waa ka duwanyahay waa shay mawsuufa oo nimo ku sugan la tilmaamayo uun markaa ceebtiisa anigu beri baan ka ahay iyada taas halkan shardinteedu ma banaanaanayso laa yajuusu ma banaana an tatima inay dhammaato ay taam noqoto cuquudu aw ijraatu listisnaaci cuquuddan istisnaac waa maddee dariiqyadan laguma fulinayo loo maraya bisuuratin suura ay ku dhammaato tajcalu ka dhigaysa baal camaliyata hawshan la gelayo xiilatan cala tamwiil arrabawi xeelo loo xeelaysanayo uun bal maalgelin ruuxan wixii loo maalgeliyo oo lacag inta la siiyo dee lacag ka badan uu soo celiyo inay xeelo u noqoto taasi wax badnaan ma aha say ku dhacaysaana waaba tan mislu tawaaduci waaba tawaafuqi ama heshiintii ay lagu heshiinayo calaa shiraa'il muwasasati muwasasadu iibsigeeda ay iibsato min asaanici ka saanica masnuucaatin waxyaalo masnuucaada oo uu farsameeyaba isagoo masaaciisa lagu farsameeya mata aw mucadaatin ama alaabo bisamanin xaalin saman markaa jooga xaalin wa baycihaa bal masalasna dee haddana lagaba iibiyo ilahiisaga bisamanin mu'ajalin aziyada ama saman dee udaysan oo intii ka badan oo macnuhu waa maxay imaka halkan
kalayde ama ciidadii muharramka ayd baa soo galayse waxaaba lagu heshiiyey dee markaa wax aadi oo markaa bee xaqiiqaana ma noqonaye waxaan saanicaa kii mustasnicaha eeg ee waxaan doonayay aba maanta mu'asasadii islaamigaed ama mu'asasadii ka soo qaaday tay dacid kalena way noqon kartaa ayaa waxaa laguma heshiinayaa saanican inuu masnuucaad iyo wuxuu samaynayo kaba iibsado ha ka iibsadee lacag markaa uu siiyo oo loo qadimo ayuu kagaba iibsanaya hadhowna isagii baa dib looga iibinayaa uun lacag intii hore kaba badan alaabtii halkii hore unbay ku noqotay alaabtiina markaa meeshu way kaba baxday maxaa jira uun lacagtan imika uu qaatay ee xaal ahaan loo siiyey ee dee gaar ahaan imika xaadirka ah iyo ta uu soo celin doono farqigan u dhexeeya way kala badan yihiine ee waana beecii ciino waana ribay noqonaysaa marka taas oo kale hadday arrintu noqoto ee magac is-isnaac ha lagu magacaabo ee waxay arrintu noqonaysaa un xeelo loo xeelaysanayo tamuulka caynkan ee rabowigaa marka taa inay suuradaas noqoto arrinku wuxuba uu magacu noqdo wax banaan maaha suuro kale awan yakuuna inuu yahayba daalibu listisnaaci kan istisnaaca dalbaya huwa nafsi isagu caynaantiisa asaanica kii samaynaya wax aw an yakuuna inuu yahay asaanicu kii saanica ahaa jihatan jiho mamluukatan lilmustasnici ciddan mustasnica wax dalbaysa ay leedahay weeye binisbati thuluthi faahar waa nisbadee uu ra'yi ku leeyahay oo uu bal masalan ama tawjiihii iyo umuurheedii iyo qaraaraadkii iyo wixii la gaadhi lahaa oo dee nisbo siinaysa inuu ra'yiyo yeesho in oo sulisiya wax ka badan oo maxay tani suuradan dambe noqonaysaa masalan masrifkii baaba loo imanaya ruux mustasnica u imanaya masrifkuna wixii ma samaynayo wuxuu ka doonayaaba inuu bal masalan makaatib iyo waxyaalo inuu u sameeyo oo bal masalan waa alaabo uu sameeyo masrifkii laakiin cidda samaynaysa alaabtii samaynaysaaba waaba isaga naftiisa marka shaqadiisi unbuu maalgelin u doonayaa kan waxaan fulinaya samaynaya isagaaba farsamadan leho isagii baa eeg wixii dalbaya cidda bal masalan dee bankigii markaa hadhow ama masrifkii uu doonayo inay wixii dee waa istisnaacii muwaasigaha ay samaysaana isagii unbuu noqonayaa marka kii doonayana waa isaga kii samaynayana waa isaga marka hawshiisan unbuu doonayaa tamuul u doonayaa taasoo kale iyaduna tanay noqon waxaa la mida buu leeyahay masnacii waxaan samaynayay ayaaba ruuxan mustasnicee waxaan doonayaa uu isagu leeyahay sulusiyo wax ka badan ayuu leeyahay macnaa isagaa wada leh ama kala badhe ama sulusi wax ka sarreeyuu leeyahay intana waxay u shardayaan sulusiyo wixii ka sarreeya dee ruuxa qadarkaa aada iyo aada u weyn lihi isagaa bal masalan qaraaraadkii masnacan iyo ama shirkadan ay lahayd qayb weyn oo muhimu kaba noqonaya waa nin waxloo dadkii waxlaha kaba mida suuradii horuu laba mid noqonayaa ee bal muhimku waxa weeyaanun kan mustasnici hadduu saanicin uu yahay wixii si uu doonayo markaa in xoola uu kuba helo oo lagu maalgeliyo oo kale iyada marka caynkaasa eg inay marka uu mustasnici uu yimaado lacag isagii ma bixinayo bankigii baaba masalan bixinaya wixii waxaa ii sameeyey buu leeyahay isagu ajal buu ku bixinayaa wixii dambe taqsiid buu ku bixinayaa bankigiina isagii unbuu dib ugu soo noqdo isaguba lacag xaadira siiyey alaabtiina hadhow isagaa dib u qaadanaya in alaabtii isagaa loo samaynaya isagaa dib u qaadanaya markaa qaradku wuxuu noqonaya un lacagtan dambe ee uu helayo wixiina dee isagiiba u alaabtiisii uu isagu doonayay meeshiisiibaa lagu samaynaya ama meel uu leeyahay wixii oo dhami dee waxay noqonayaan suuro ama beecii ciino ama dee waxaan ay ka dhal arrintu ay noqoto un tamil rabo weya markaa umuuraha caynkaasa in layskaba dhowro oo layska ilaaliya ay noqon haddii kalena caqdiguma noqon iyo caqdigii jaayiska aha xataa low tama dalika arrinkaas hadduu taab noqdo can dariiq almunaaqasa kol hadduu isagu kii saanicaha yahay ama uu meeshan inteedii badnayd ama qaybdee badan oo muhima uu kuba leeyahay xataa arrintu haddii qandaraas inta dee dadkii looguba yeedho munaaqasadu waa tan ee la yidhaaho dadkii soo dhigto ninkii mashruucaasaa la fulinayaa ciddii doonaysa u diyaar ahayd inay fuliso oo markaa munaaqaso dariiqeedba uu wixii kuba yeesho oo kale laakiin wixii isagii unbuu dib ugu noqonayaa saa daraaddeed xataa hadday dariiq munaaqaso tee dariiq isagu loogu tegay aanay ahayn dariiqaa kaba yimi xaggaa munaaqasaadka kaba yimi uu yahay arrinku wax banaan ma noqonayo waxaa taa loo diidayaana wadaalika tajanuban libiyuuci lciina waa iyadoo laga dheeraanayo beecii ciino oo ciinadu waaba ahayd
ruux baaba de waxa weeye wax laga iibsanayay oo bal midalan laga iibinayay de qadar baa laga iibinayay lacagtina waa qaadanayay haddana ki iibiyun baa dib uga iibsanayay isagoo waxa weeyaan meede abaha laga iibinayay badan qadar inta ka yar buu ki dib uga iibsanayay marka lacagtii haadirka ay muuqatay farqiga ziyadana hadho waa wax deyn isaga kuma maqan oo dib u celinayo kala baaci ciino oo kala bay noqonaysa محل الاستثناء وضمانات تاسب العقد الاستثناء هي شروط نسية صفة نسية هي عندما وحن لصمين أيوه محل كان الاستثناء هي ضمانات كي سي أحكام تولية أحكام المصنوع ارتبال كان سي أحكام تولية لنا أيوه لا يجوز مبنى أن عقد الاستثناء عقد الاستثناء إلا فيما تدخله الصنعة وحي فرصمة قشؤون موية وتخرجت أي كسارت عن حالتي الطبيعية حالتي سي الطبيعية هي فبدا مصانع كل دو كان wax sameynaya uu yahay inuu tazama mid islaasmiye bil ayn al masnu'a ayntan la farsameynayo sax al istisna' al istisna' wa sahiya halkan ujeedadu ay tahay istisna' ba kala dalay iyo de isagi iyo wa shay farsama ay galeeso amal iyo shaqo eeg wa shaygi aynti iyo amal la jira oo la iibinayo shaygan noqonaya uquudi kale oo kaga duwan yahay hadaba ashyada la doonayo in la kala iibsado hadaanay wax sanca ay galeysa aanay ahayn oo sanca insaan iyo farsamadii aanay gelin sida muntajaadkii ziraaciga ahaayo kale waa raashin baxayo kale ma waa raashintii xayawaanaadkii ka soo qaad in waxyaalaha caynkaasi aanay galahayn sanca aanay galahayn xaqiiqadii istisnaaca iyagu wax gelaya maaha markaa dariiq kaloo beeci salam iyo waxyaalahaasa lagu kala iibsan karaa haddii bal noocan loo baahdo laakiin kala daani wax farsamo oo galiya jirin oo bal midalan arinto ahayd muwaad hadda uu la farsameynayo la iibinayo arinto ahayd oo waa shaygan waxa shardi u ahaa sanca aanay jirin ee aqdi istisnaac lama doonanayo aqdigi salba midalan in baaba doonaya intaas oo bal midalan kintaal ama intaas oo dad oo raashina inuu iibsado cid buu kaba dalbaya inta kalena waqti buu kula heshiinayaa ay wixii uba keenaan waxaan wax la farsameeyay maaha waa sayid soodiya dabiiciga ahayd bay kuma sugayn ee beec salam buu noqonayaa beecad istisnaac ma noqonayaa laakiin imika kolkol dee waxyaalaha soo kordhay wixii marka hore dabiiciga ahaa haddii qasacdaiyo waa lagu gurayaa sibaa loo farsamaynayaa waxaan culabta aheed ee qascadahan iyo waxyaalaha laguma gurayo wixii farsamaa dib u gashay sanca gasho halkan way geli karaan laakiin waa wixii siisiyo dabiiciga ahayd kuma sugan muntajaadka ziraaciga iyo xayawaanka iyo waxyaalaha caynkaasa iyada ma noqonaysa istisnaac beec salab bay noqon beecan iyada markaas halkan kuma banaanaanayso yajuusu waxa banaana tacaaqudu heshiin calaa sunci ashyaa samaynteed تصنع الله صمينية بأوصاف خاصة أوصاف كارة ويريدها ودونها المستصنع ولو لم يكن لها مثيل في السوق يعني حق السوق وحول دقمون لهيرية آني تشيرين بي وحلا مدي كالي ولا بندقا وحكينا يوكالي فقادة خاصة حنفية iyagu dee marka laga istisnaacana agtooda uu anay iyagu salam u aragay wax aqdi ka madax banaan oo xaajo ahaan iyo istixsaan ahaan u banaan uba arkay ayaa waxay lahayn waxaan dee sancadu ay gelayso waa inuu wax mithaal suuqa kule uu yahay oo la garanayo dee wixii sii la garanayo wax aan isagu habkiisa ama mithaal iyo sifo uu mithaal uu leeyahba aan u jirin kaas ma geliyay layna walaa waxay u arkayeen waqtigoodii dee umuuraha si loo fuliya ama la oofiyana inay adag tahay hadhowna nisaac iyo khisaab kaba imanayo laakiin halkan dee dadkii waxyaalahan kuma takhasusay hadduu ruux mustasnici yimaado masnici uu yimaado oo shay imaka matalan telefoonadan ka soo qaad dee wixii mithaal suuqa kulaha waaba kaa macluumka ee nooc gaar ahoon mithaal mawjuudo suuqa markaa jira aan u jirin uu yidhaa habkaa iigu sameeya kola dee awsaaftiina laba dabdiyey awsaaftii ay tahay mid la dabdin karayo hadhow aan muran iyo khilaaf kama imaan iyadna istisnaaci uu gelaya oo macnaha shardi uun maaha wax dee la garanayo mithaal leh oo mithaal loola laabma leh oo haddii kan la waayo kii kale lamidkaa la helayo un inay gasho arrintu waxaan marka hore mithaal ama mithil suuqii kuma lahay laakiin awsaaftii si la dabdiyey wax la fulin karayana ay tahay hadhowna nisaac iyo khisaab aanu kaba iman ahayn
iyada marka caynkaasna istisaaci waa ku banaanaanaya. Oo hadduu shaygii laba tagu dhasta anigu aan dooniyo igu soo sameeyo, waa caynkaasi caynkaasi igu soo sameeya. Si markii hore suuqa jirtayna aanay ahayn, wixii kale dee usaartii la dabdiyo way noqonaysaa, oo halkan way gelaysaa. Taa wey bishardi an yakuna wakad, laakiin bishardi an yakuna inuu yahay shaygaasi mimaa yanlabidu bilwas, waxa la tilma wasfi lagu dabdin kara. Haddii aan la dabdin karahayn oo wasfi ahaan lagu dabdin karin, aad ma gelayso. Laakiin bishardi wax la dabdin karayo sifadiisii, dee inta la dabdiyo hadhowna la fulin karayo, taas waa inay tahay. Wayajuusu waxa banaan an yakuna inuu noqdo maxalu lstisnaaci, istisnaaca maxalkiisu min alashyaai alatii yakhuru amthaalu ashyaada, ay amthaasheedu ku badantahay fi suuq, ويحل بعض وحداتها وحدات كده بركان اي جليان اي دغيان محل بعض مرك كلام ماشي في اداء الالتزام يا حق مرك لاغي اسلازمتا لاسلاسميه وحويان غدشديد اي غليسو وبسبب صنعها بمواصفات محدده سببتنا اي تيداي وشي ان لو بس سميه مواصفات موحده او كليه معناه ما هي تن هو وخص كسهلن هدي شيء ويان شيء مثال انا مثل سوق قباله او نوعا نوعي سوا وخ لا غرانيو oo masalan iyaga waxadaadkiisna mid kasta dee kani kan kale uu la mid yahay halkiisii waa geli karaayo kale ashaada la yaqaanay suuqa kuma badnaaye macruufka aduu dhataa ii soo sameeya iyadii dee koladii taa horeba ay gashay tadna waa shay badnaan weeye. wayastawi fi dalika, waxa umuurahaasna kuma siman an yakuuna inuu noqdo almasnuucu waxaan la samaynaya listihlaak, wax dee istihlaak waa wax dee iyadii oo wixii la isticmaalayo sidaa kuma dhammaanayo loo samaynayo aw lilisticmaal ama isticmaal baa baqaaya cayna oo wixii dee isilaga wax la cunayo ama taas oo kale ama si uu loogu isticmaalayo koladii la isticmaalo tirtirmayo dhammaanaya ama wax dee iyadoo la isticmaalayo cayntiisna ay baaqa tahay mid kastaba koladii farsamo sancadana ay gelayso lana dabdin karayo muwaasafaad la dabdin karayo uu leeyahay uu noqonaya. laa yajuusu ma banaana an yakuula inuu noqdo maxalu listicmaaci, istisnaaca maxalkiisu shay-an mucayanan bidaati, waa shay isagu waxa weeye la cayimay bidaati. oo hadduu ilaahay maqaabata mihaalki kamaa low qaala hadduu idhaaho bictuka hadihi sayaarata, dee istisnaac ahaan ayaana markaa gaaligaanaan kaa iibiyey aw hadal masnaca masnacan, iyada taa ma noqonayo. oo macnaha waxa weeye dee kaasi beecii caadiga ahaa buu noqonaya, waa shay la arkayo mushaahada. sababtuna waxa weyaan istisnaacu waa caqdun calaa mabiicin fi dima, shay dima ku sugan la sifeeyey la tilmaamayo laakiin aad markaa jirin ee laakiin ruuxan dee laga yaqaano inuu waxaa laba yimaado dimadiisa ku sugan oo la iibinayo. laakiin kol hadduu dee wax weyaan wuxuu wax mucayana yahay, iyada marka caynkaasa istisnaac ma gelayo. sababtuna waa maxay haddii shaygii mucayanka iyadoo uu leeyahay imaka gaadhigan iga iibi oo ama waxa weeyaan waan kaa iibiyey istisnaac ahaan baan kaaga iibiyey arrinkuna uu yahay markaa waxaan la kala qaadanayna mar dambe ama gaadhi dhicid kaleba leedaho uu leeyahay gaadhiga mucayankan kaa iibiyo istisnaacahan aan kaaba iibiyey wuxuu soo gelayaa arrinkii ahaa dee laa tabic fiimaa laa tamlik ayuu soo gelayaa. amaa tan kale shay dee macduumoon jirin oo la sifeeyo ruuxa laga yaqaano waqtigii lagu heshiiyey inuu lama yimaado haddii lama iibiyo beeco kol aduu mawsuf idima yahay waa ansaxayo taa looma eegi jirin laa tabic fiimaa laa tamlik, tanse dee nahyigaasaa meeshii imanaya. oo sayaarada waa sayaaro aanu lahayn ma taas baan istisnaacaan waa shaygaa mucayanaan kaaba iibiyey waana waxaa ama dee taas in iyada ma noqonaysa halkaan adigu beeci mucayanka arrinku wuxuu weeyaan cabdu mabiicin mawsuufin fi dima ayuun buu yahay caqdigan saa daraaddeed wixii mucayanka ma gelayaan. wainamaa yakuunu wuxuu noqonayaa listisnaacu, istisnaacu fiimaa xudida bilmuwasafaat, eeg wixii dee la xadeeyey kolle in uu muxadad noqda jinsigiisii noociisii qadarkiisii awsaaftiisii la cadaya waa laga maarmaan. haddaba isaga shaygani wax dee la leeyahy waa kad ma aha ee waa wax la xadeeyey oo lagu xadeeyey tilmaamihii uu lahaay oo la dhameeyey, taas weeye laa bitacyiini wax lagu xadeeyey maaha in la cayino laydhaa kan ama kacay kaas wey la yidhi. walaa yasbutu uma sugnaanayo lilmustasnici kii isagu dalbayey in waxaan loo farsameeyo awlawiyatun awlawiya iyo mudnaan fiimaa sharaca wixii uu gudagalay asaanicu fii camali shaqadiisa ilaa bacda tasliimi kulliyan aw juziyan inuu dhiibo oo intaa dee tasliimka dabadii uun mooyaane ama wixii faraag ha laga wada geliya ama qayb ahaane. oo maxay suuradani tahay oo kale uu leeyahay tan ruuxba mustasnica u yimi shaqsi saanica waxaabu ka doonayaa asaas guri iyo
dee inuu sariir iyo ama wixii la yimaada wixii uuba sameeyo waana ruuxaa samaynaya wixii mahashay mucayanoo siisa loo iibinaya wax la samaynayo oo kale. isagii waa bilaabay saanicee shaqadii buu bilaabay, ee shaqadii ha bilaabay inay isaga uu ninbaka homo shaqeeyo ciddii kale u timaadana uu kaba aqbalayaaye shaygaa uu gudagalay imaka farsamadiisa. Dee horta waqtigii ay ku heshiyeen inuu wixii ku bixiyo weeye, laakiin waxa uu isagu markaa samaynayo gacanta ku hayo ciddii kale ee iyaduna dee waxaan doonaysay awlayo iyo mudnaan kama laha. Marka ila inta aan la gaadhin tasriibka, marka tasriibkii la gaadhay wixii gacanta laga gelinaya ama qayb ka mid a ama dhammaantii isagaa cid kastaba kaga mudan. Laakiin arrintu inta ay tahay dee waxa uu gacanta ku hayo ee la samaynayo weli tasriibna aan la gaadhin, waqtigii tasriibkana aan la gaadhin, isagu mustasnicu dee waxa weeyaan dadkii kale iyaguba dee sancada dalbaya ama waxaan uu isagu samaynayo dalbayay awlawiye isagu ka leeyo ama xaqiyo uu kaga xaq leeyahay taa ma yeelanayo. kama laa yaqtasu si aan u gaar noqonahaynba almustasnicu bimilkiyati lmawaadi mawaada lahaansheeda alqaa'imati markaa dee saabitada ee sugan lada saanici saanican agtiisa liinjaasi suncisu waxaan dee la samaynayo uu dhammeeyo ilaa idaa tacahada saanicu saanicu inuu ku ballan qaado un mooye bicadami tasarufi biha mawaadan inaanu ugu tasaruf ahayn bigayri dalika shay almustasnici waxaanu isagu ka dalbay waxaan ahayn iyadoo damaanan taasna damaan qaad ay u tahay liinjaasi waxaan dhammayntiisa. wayaqacu hada tacahud tacahudkaasna wuxuu dhacaya fii xaalati ishtiraadi saanicu saanicu marka uu shardiyo cala almustasnici mustasnica uba shardiyo xaaladeed tacjiila jusin min athaman in lacagtii ka mid aynu soo dedejiyo liyatamakana min shiraai bacdi almawaadi mawaada barkeed si uu u makansado inuu u iibiyo. bal suurada dambena waxa weeyaan waa tii horunbay ku xidhan tahay alaabbaabuu eeg heshiiskii baa dhacay caqdigu waa dhammaaday. caqdiga hadduu dhammaaday oo uu lacag isagii qadimay kii mustasnica ahaa oo uu kaba dalbay saanicu inuu wax soo qadimo si uu mawaadan uguba soo iibsado oo mawaadan dee uu kaba samaynayo uu soo iibsado alaabtiina isaga dee xoolihiisii lagu soo iibiyey, ha alaabtan markaa taalla in weli la samaynayo wixii laga samayn doono isagaa dee waxa weeye wixii waa xaq waa ku yeelanaya iyo awlawiye waa ku leeyahay suuradaas oo kale. marka hore hadduu u shardiyay inuu wax soo qadimo si uu markaa alaabtii ugu soo iibsado waxaan uguma samayn lahaa, alaabtiina laguma soo iibiyey iyada alaabtaa taalla ee weli xataa farsamada aan gelin milkiyadeeda dee waxa weeyaan waa waxuna lacagtiisii baa kuma jirtay uu isagu xaq ama xaq uu kuma yeelanayo. laakiin markaanay taasi jireen waa la heshiiyey waxaa ii sameeyey buu yidhi lacagtiiba waa lacag muajalo mar dambe la bixin doono alaab baabu keenay isagu xaggiisa isaga xaggiisii kharajkii kama galay alaabtii way taallaa kii mustasnica ahaa alaabtan taalla dee mujaradu lcaqdi uun ee kol haddaan wuxuu qadimayo taasi aanay jirin isagii waxaan milkiyadeeda alaabtan iyo mawaada khaamka ee taalle waxaan lagama samayn doono dee isagu khaaskuma aha ama awlawiye ma laha dee isaga wixiinu wixii lagu heshiiyey inuu fuliyin baa lagama yaqaanaaye. laakiin tan uun bimujaradi lcaqdi mawaadan isagu khaasi dee milkiyadeeda wuxuu la gooni noqonaya ma aha alaabtaa lada saanic taalla haddaana shardigaa kale jirina inta dambe xagga dambe inooguba sugan. ishtaradu waxaa loo shardiyayaa yajuus ma wax banaan yashtarida inu an yushtarada in la shardiyo fii caqdi lisisnaaci an yatima inuu taab noqdo asancu waa farsamaynta iyo samayntani min almuasisati nafsiha mu-asasadan dee saanicada cayn ahaanteeda wa fii hadihi alxaala haddii shardigaasi jiro yajibu waxa waajiba calayha mu-asasadii ku waajiba altaqayudu bidalika inay arrinkaa ay ku qaydnaato walaa yaxaqu lahaa xaqu ma aha an taxada inay dee ku kallifto oo bilinjaasi wixii dhammayntii ilaa kayriha kayrkeed taas oo arrinka dambena waxa weeyaan oo imaka tani noqonaysaa waa taas oo imaka waaba mu-asaso alaab samaysa ama wuxuun samaysa oo waxaa farsamadu ay gelayso ruux baa uba yimi oo ee waxbuu ka doonayay inay u samayso iyadii waqtigii lagu ballamayo si loogu ballamay inay wixii ku fuliso kol haddii shardigii iyo caqdigii dee caqdi saxiixa iyo uu dhammaaday dee waa ta korkeeda ee laakiin haddii iyadu aanay gacanteediiba kuma samayn oy jiho kale ay ka dalabto inay u samayso wixii oo dee sidii u dhano sidii la doonayo shuruuddiina buuxinaya ay uma keento dee aqbalkeeda uu aqbalaa isagay saaran tahay waxa weeye in markaa in
adiga sameyn waayo taas caqdigii baad ka baxayaa ma imanayso. Laakiin suuradan inoo taala waa maxay? Muasasadan ayaa buu ruuxii doonayay ayaa wuxuu shardiyay in iyagu ama ruuxan dee aqal hadduu uba dhisayo isagu leeyahay wax kastaba ka dhisayo garanayo dee ama farsamadiisa fiican iyo waxyaalaha ma muasasadan og yahay ee lagu yaqaanay jawdat aladaa iyo dee waxyaalaha caynkaasa laguma yaqaanay ayuu shardiyay iyagu kuwa fulinaya inay noqdaan kuwa fulinaya, cid kale inaanay u dirin iyagu ay fuliyaan. Taasoo kale shardigaas hadduu jiray oo taa lama shardiyo iyada marka caynkaasa dee waxa weeyaan wixii in lagu qaydmo weeye. Laakiin haddaan shardigaasi jirin oo shaygii oo dhan muwasafaadkii oo dhan ee u dhantahay jihe kaleba ay uga soo samayso ay uga keento ama cid kaleba ay u fuliso cibaarada dhiskeedii iyo cid kale ay u xilsaartay uma fuliso wixii kol hadduu shuruuddii uu dhameeyey iyada markaa in la aqbalo weeye. Laakiin dee arrinkan kale haddii shardigani dhaco, horta shardi maaha caqdiga muqtadihiisii ka hor imanayana maaha, bal waxaa dhici kartaba ruuxan musasnica qaaradkiisu inuu yahay aanu waxaan doonahayn oo cid kastaaba ha samaysee laakiin saanican buu ku yaqaanaaba diqo iyo jawdo iyo fiicni iyo gacan fiicni buu ku yaqaanaa isagoo markaa ujeeda uu doonaya qaradkaas baaba ugu xasili karo. Markaasaa daraaddeed hadduu shardiyo ilaa bishardi waa inaad adigu waxa fuliso adigu kaish aada noqoto ama ka samaynaya aada noqoto, ee waa shardi markaa la fulinayo weeye. Haddii kalese ee waxa weeye waxaa shardi un wixii inuu shuruuddii buuxinayo. يجوز للصانع صانع وحو بنان تسليم ما صنعه هو وحي سميي غان كجلنتيس هو اسو قبل ابرام عقد الاستساع ثان عقد الاستساع الله دمين بين لغوين او ما صنعه غيره غير كي وحي سميي انه ده marka ruuxan gacanta kaba galiyo اذا لم يشترط عليه هذا لو بشر دين الصنع الصميم بنفسه نفاتيس ويسو سميو او صورتنا waxa weeyaan waa kolay waa waxyaalada ee qadaa'in ahkaamti masuucun baan weli ku jirnaa. Masalan ruux baa laga doonayay jihaas ajisa kabamida ama mabna ama asaas ama wuxun inuu sameeyo, waa isagu saanicii musasicii baa kaba dalbayay shaygiina shaygii dee shuruuddiisii loo dhameeyey ba weeye, heshiiskii baa dhacay waa la dhameeyey. Laakiin waxaa isagu hayaaba markaa ayaan u dee marka horeba tusinbe shay dee shuruuddii iyo muwaasafaadkii oo dhan laga wada helayuu hore u sameeyo u yaala ayaaba jira eg shay. Haddii markaa ay arrintu ay tahay kan baan dee in wax weyaan istisnaaca waa taan in wixii mucayanka ma gelayaan, laakiin shaygani marka horeba isaga istisnaacii lagaba dalbay wax shuruuddii buuxinaya oo isagu horeba u sameeyey ama qayrkii sameeyey ayaaba jira tibuu deeta keenaya oo ruuxii bal matalan gacanta uu kama geliyo waqtigii markaa marka waqtigu gaadho waqtigii dee lagu tasriifkeyna kulli ajal buu lahaa laguma heshiiyey. Saasoo kale waa iskaba badnaatay haddaan marka hore shardi jirin waxibaka la samaynayo ama isagu gacantiisa uu ku samaynaysa taa hore isagu uu sameeyo ama dee waxibaka la samaynayo inuu yahay shardigaasi haddaanu jirin waa shay iskaba badnaan. Walaa yutakhadu dalika arrinka caynkan ah lagama dhiganayo oo dariicatan itaajil albadalayn wax dee wada iyo lagu gaadho uun ama loo maro labadii bedelba taajiilkood fii bayci mawsuufin fii dhima gayr maqsuudin sanca, iyadoo arrinkuna uu yahay shay dee la sifeeyey oo dhimo kuma sugan iibitaankii oon sancigiisa loo jeedno. Adigu muhimku waxa weeyaan uun horta in shardigii aan caqdiga wuxuu keenaya afyeyn waa la qaadanaya, oo waayo shardigu hadduu muqtada alcaqdi ka hor imanayo iyada dee shardi baadil uu noqonaya. Laakiin kol haddaanu muqtada alcaqdi iyo caqdi wuxuu keenayay aanu waxa weeyaan dee shardigan afyahayn masalxana ay ugu sugantahay labadii dhinac mid ahaan, bal shardiga waan aqbalaynaa walow masalada shuruudda iyo xagga cuquudda iyo malaa kalaamkeeda dheer ay iskaba leedahay iyo dee taqsiimaadka ay culimadu uga qaybiyaan shuruudda, bal wixii muqtada alcaqdi laakiin ka hor imanaya kaasi shardi soconaya maaha. Marka haddii dee shardi jiro oo asaan soo maray uu leeyahay muwaasasadani waa inay samaysaa ma ruuxan buu leeyahay waxaan isagu inuu gacanta ku hayo wixii isagu xaggiisa dee jawdadii lagu yaqaan uu doonayaaba shardigaasi waa shardi la ilaalin karo. Laakiin haddaan shardigaasi jirin wuxuu isagu shardina in horow sameeya ama cid kalaba samayso shuruuddii buuxinaya hadduu gacanta kaba geliyo iyada taasba weeye. Laakiin marka arrintu ay tahay uun in dee bal in aanay dee shuruuddan iyo waxyaalaha la ilaalinayn inaan meeshii lagaba dhigin walow aan idhi halkan maanta istisnaacu iyadoo in way bannaan tahay
shaygi kulli la sameeyay waa shay la sameeyn doono wa dambeeya hatta kan alleeday wuxuu hore u sameeyay waa wuxuu deemar dambe keenayo uu weeyaan wax marka muayyana maaha iyadoo taas xaqi samantina ee waxa way qoloyinkii baa salaam kala mid dhigay samantay in la qadimay hadee laakiin kan is saacu baahanba waa in la akhayo baahay waa in doonaya in loo taqsiidiyo oo kale markan aqti gaar oo ka madax badan kaba dhignay ayaa ila taasna way badan tahay samantina inuu noqdo wax dafca lagu bixiyo wax dafacaad lagu bixiyo wax la taajiriyo arrinka meesha imanayaana sheegay mabiicdana waa dambeeya samantina waa dambeysa laba bedel oo laba deyn oo la isku iibinayana kulaynahay baa kuiba yime suuradan waxaan idhi waa suuro laga soo reebayo taasoo kale waa suuro mustasnaada oo jaanibka lagama soo reebayo bal markaa arrinkuna waxa weeyaan markaas shuruudii wixii muqtada alcaqdi aan anfiyahayn waa lala imanayaa waa la qaadanayaa wixii muqtada alcaqdi caqdi usuu keenayo wixii anfiyayay ama shay kale oo dee shareecadu aanay badnaynayn markaa keenaya oo kalena oo wax la anfiyayo markaa kol haddii iyadayn arrinkan aan marka hore loo shardiin inuu isagu sameeyo aan loo shardiin ujeeddada markaa tan lagama leeyahayna aanay noqon uun iyadoo loo jeedo uun labada oo dhanba iyadoo beecadi kolay uu yahay bal matalan labadiiba ila wada dibdhiga aan looma jeedin waloo aan leeyahay intan dambe walaa yutakhadu dalika dariica marka horeba laba ta'jiil waa jiraan waanay baneeyeen waxaanay yidhaaheen waa caqdi isagu ka madax banaan cuquuddii kaleoo dhan oo marka nahyigii kuba yimi can baycilkaali bilkaali waxa weeyaan lagama soo reebayo kolay malaa intan dambe waa in nadar kuba sugan yahay muhimku waxa weeyaan wixii shuruud ahaayee aqdigan aan ka hor imanayn muqtadihiisiina waa la fulinaya ay kaba mid tahay inuu isagu ka samaynayo uu noqdo taasoo kale waxyaalihii dee bal matalan taasa haddii bal matalan shardigaasi aanu jirinna dee arrintii waasac bay noqonaysaayo wixii shuruudda buuxinayay amama wixii lagu heshiiyey la buuxinayay ayuunbaa caqdigii noogu xasilayaaye wax jiha gaara la ictibaariyo markaa ma noqon sida ciddii samaysay un ama intan dambe walaa yutakhadu dalika labadii bedel kolkol in badan suurooyinkani maka jira ee labada bedelba waa labada bedel oo dambeeya wey yajibu calaa saanic ruuxii saanica ahay wax samaynaya ama muwaasasadii waxa waajib ku ah injaazul camali camalkii inuu dhammeeyo wifqa lilmuwaasafaati almashruudati fi lcaqdi iyadoo taasi waafaqsan tahay muwaasafaadkii marka horeba lagu heshiiyey oo hadday tahay dhismo ay tahay iyo haddii wax kaleoo la samaynayo ay tahayba wixii marka hore lagu heshiiyey si waafaqsan waa inuu u dhammeeyo wa fi lmudati lmutafaqi calayha muddadii lagu heshiiyeyna waa inuu ku dhammeeyo aw fi lmudati lmunaasibati haddii aan xataa muddo laga heshiiyey jirin muddo ku habboon meeshan camalkan dhammayntiisa allatii muddadaasoo taqtadiiha ay keenayso dabiicatu lcamali shaqada dabeecadiisu ay keenayso iyadoo wifqan laakiin waafaqsanna lil usuuli lmutacaarafi calayha usuushii dee laysla yaqaanay ee curfiga dadka waxaan khibrada uliyo shaqada marka khibrada uliyo wixii dee islam ee ay curfi ahaan islaba yaqaaneen taas waafaqsan lil usuuli lmutacaarafi calayha lada ahli khibra muhimku waxa weeyaan koladii la heshiiyey isaguna waxaan dee isaga islaasimiyey sidii isu laasimiyey waa inuu wixii ku dhammeeya taasi waajib bay kuba noqonaysaa yajuusu waxaa banaan taxdiidu muddatin muddo in la xadido lidamayin cuyuubi tasniici waxa la samaynayo ee la farsamaynayo ceebihiisa damaanqaadkeeda daraaddeed awilirtizaami amase waxaa kaloo banaan awilirtizaamu in laislaasimiyo bisiyaanati waa dhowrin iyo ilaalin iyo bal taas limudatin mucayana muddo markaa la xadeeyo yatafiqu calayha darafaani labada darafay ku heshiinayaan aw yajriya biha lcurfu ama muddada curfiga iyo caadadu ay ku xasishay oo suuradana maxay tahay shaygii waaba la sameeyo oo la dhammeeyey waa cimaaro ka soo qaado ama dee jihaadka ka mida loo dhisaya ama wax kale ama masnacuun wixii markii la dhammeeyo dee waxaani kolay ceeb way iman kartaa waxyaalaha kuma soo bixi kara haddii la xadeeyo muddo oo la yidhaha bal matalan sanad wixii ceebee kuma soo baxa ciddii samaysay ayaa damaankeeda lahoo dee ama hagaajinteeda iyo bal waxaas yeelanaysaba taa amase shaygani hadduu u baahanyahay siyaano se mucadaadkii u baahnaa dee in la hagaajiya ama siyaano uma baahnaa haddii muddo se matalan sanad oo kale waa taa aragno dadkan waxiibiya barkood dee damaano ruuxi loo qoro muddo sanadoo haddii waxaas dee aanu tacaddi xaggiisa shaqsigan isticmaalay kagaba yimi aanu ahayn
ee wax ku yimi ay tahay dee la celin karo iyagu hagaajin karaan ama ay bedeli karaan, waa arrinkaasoo kale un weeye in waxa weeye haddaba muddo lagu heshiiyey ama wixii curfiga uu kuma socday, haddii shaygan siyaadadiisa iyo hagaajintiisa lagu ballan qaado ama wixii ceebee kuma yimaado damaankeeda uu lagu ballan qaado, taasna waa shay iskaba jaa-iso. Kolley taasna waxa weeyaan walow aday fuqahadii hore jaanibka aanay kaba hadleen ee umuurahooda hore waxa weeyaan waxaan aada mucaqadkee waaweyn may ahayn, umuuro iska basiiday ahayd, in bal waxa weeyaan cuyuubtooda la dareemi karo taas arrinkan oo la shardiyaana maqsuudkii istisnaaca laga lahaa oo ah alintifaacu bishay almasuuc, shaygan la sameeyey in laguba intifaaco, maqsuudku taasu ah waxa uu u dalbayo ruuxan in loo sameeyo, ama jihadani ay u dalbaysaa waxay tahay inay waxan ku intifaacad marka loo sameeyo. Haddaba maqsuudkii ahaa alintifaacu bishay almasnuuc ayaa ceebtiisa oo dee muddo bal maalan damaankaasi jiro, ama siyaanadiisu arrinkaas bay taxaqiijinaysaa oo laguba gaadhayaa weeyaano dee waxayna shaygii masnuuc ahaa intifaaci lagu intifaacayo wuxuu ku xasilayaa haddii shaygan imaka la sameeyey uu ceeb ka badbaado ama aanu ceeb lahayn, ee wixii haddii markii la sameeyeyba uu ceeb yeesho ruuxi kuma intifaacayo waxaan samaysanayee doonayee isagu uma baahna. Markaa jaanibkaa shardigan ah inuu ah wixii maqsuudkaba ahaa ee alintifaacu bishay almasnuuci maqsuudka uu xaqiijinayo shardigani ayay ugu tegeen oo yidhaahaen way bannaantay walow aanay raggaa hore iyo aimadeennii hore umuurahan dee iyaga baahi baan jirin arrinkan waxyaalahan waaweyn baan jirin ee saasaa umuuro iska basiday ahayn oo ataa aanay iyagu ugaba hadlin. Yajuusu waxaa bannaan alistisnaacu istisnaac fi lmabaani lismihii oo kale iyo waxyaalihii waayo wixii dhideer isma ahaa istisnaac iyo caqdigan oo laguma galo iqaamatiha si loogu dhiso calaa ardin dhul mucayanatin mucayan oo mamluukatin lmustasnici kan mustasnici uu leeyahay aw lisaanica ama saanicu uu leeyahay aw calal ardi amase dhul korkii allatii dhulkaasoo malaka uu milkiyey axaduma labadan mid ahaani manfacataha manfacadeeda uu milkiyey bal taas oo maxay suuradadna tahay dee mustasnici imaka waxaaba arrintu ay tahay wax la dhisayo, wixii la dhisayana meeshii lagu dhisayo u baahan yahay, shardi maaha ciddan bal masalan isaga inay mustasnic baa u imanayo jihu u imanaya jihadii waxa weeyaan uu kama dalbayay inay waxaan u dhisaan, shardi maaha inay dhulkana leeyihiin, waxaan heshiis ku dhacayaa waa dhismaha un. Markaa maxaa bannaan dhul uu mustasnicu uu leeyahay inuu idhaaho dee waxaa laguma heshiiye binaha dhiskaas ee kolba wixii uu doonayo isagu habkii uma baahnaa ee dee shuruuddii iyo wixiina laba dhameeyey in looguma dhiso dhulkii isaga markii hore lahaa. Waxaan markaa istisnaacu ku imanayaa dee dhulka maaha waxay waa dhismahan mabnahan buu kuma imanayaa, saa daraaddeed dhul isagu leeyahay mustasnicu in cid kale ay dee u dhisto ay markaa dhiskii uu doonayo istisnaacaan ugu dhistaa shay bannaan weeye. Maxaa kaloo bannaan haddii dhulka marka horeba saanicu haystay dhul uu leeyahay markaa dee kalayna qiimaheedina malaa taklifadii dhulkana waa ku darsanayaa uu waxaan kuma dhisayo cid kale doonaysa cid kale haddii ay la wareegayso cid kale uma dhisayo, taasna way bannaantahay. Surada kale meesha taalla waxa weeyaan dhulkan labadooda midna ma laha ee laakiin mid ahaan baa wuxuu leeyahay manfacadeeda manfacadeeduu leeyahay, matalan dhul ka soo qaado uu kuma intifaacayo dee lagama kireeyey ama la icaareeyey oo kale soo laga kireeyey ka soo qaad muddo oo kale dhulkii isagu laftiisii ma laha ee laakiin manfacadeed iyo waxtarkii buu lahaa, cid kale uu kula heshiiyo wax ugaba dhista waxaan ugaba dhista in ruuxii dee u dhisayeyna waxaan heshiis ku dhacayaa waa mamnaha ee dhulkani shaqo kuma laha, saas oo kale haddii midkood manfacadeeda leeyahayna dee waaba taasoo iyadna way noqonaysaa bal way noqonaysaa. Dee waxaaba malaha kolley dalkan in dad badan soomaaliyeed ay uga shaqada ay kaba shaqaystaan oo kale dee walow aanan khibrad saasa ama dee suuraddu aan ii caddayn waxaaba la yidhaha dee koonfurta suudaan way kaba dhacday makiiniyada waxaba iskaba badan dhulkii oo dee ninka waddankii uma dhashay leeyahay in qoladan dee meesha doonaysa inay kuma intifaacdo ay kula heshiinayaan dhulkan inay dee dhismi iyagaa le wixii iyagaa loo ay dhistaan oo kaleo haddaa muddo dabadeed toos loo dabado taasoo kale wixii waa looga tegayaa isagaa wixii oo dhanba yeelanayo waa habkaloo taasoo
iyagu laakiin muddadaasay ku talagelayeen waxoodii iyo dee wax ka badanba ay uga soo noqdaan oo kaloo dee meeshii dhulkii ma laha ninkan dhulka lehna hadhow marka dambe ama toban ama shan iyo toban had noqota ma laatana wixii isaga la wareegi doona iyagii muddada ay waxaan weyn kaba dhiseen muddadiiba eegayaan malaha maafic badan uga soo noqota bal waa suurad dee waan maqlay laakiin suuradeedu ima cadda bal muhimku teena waxa weeyaano aqdigan istisnaacu makaanka ma aha dhulka ma aha waa mabnaha marka kol hadduu mabnaha yahay ama dhulkii ha lahaada kan mustasnicele ii sameeya wax ama kan saanica hama lahaado ama dhul midkood uu leeyahay manfacadeeda sida ijaare ahaada oo kalo dee manfacadii sagaale walow raqabadeeda cid kale leeda oo dee taas ijaare dawiilaya wax doontaa haba noqotee in kol hadduu yahay waxaan aanu dhulkii qeyb ka ahayn dhismahanun ay tahay istisnaacu waa ku ansaxaya istisnaac intaa weeyaan أو على الأرض التي ملك أحد ما منفعته وذلك أرنكاسنا وحوية وتعليل كي أرنكين وعلى اعتبار أن المستصنع فيه وي ألك المستصنع ما هو مستصنع هو شيئا دل دوني إلا السمية والمباني والنسمها الموصوفة للتلمامية للسفية وحوكا كوما يهي السوية إنتو يهي وليس المكان المعين مكان كمعين كي لقد نسي ماها ونسمية فالكبر تاسي ووحنا قونا يسو يدي وإنا قونا يسار ثمن الاستصنع kaleysamaad sida waa yar dheer tahay halkan silaa gaarsiina umumaan dhowaad ee oo waxyaalaha bal iidaaxeeda ana waxyaalada inagu wada cusub bal cidii waxaan malaa kaba shaqaynaysaa fahamkood iyo bal waa iyagii dee murshid iyo daliil buu noqon karaa dee wixii ama murshid xagga istisnaaca ayuu noqon karaa qolooyinka waxyaalahan fuliya ama kuma shaqeeya inagu se dee fahamkaa guud baan uba yeelanaynaay bal dhib malaha kole halkii aan silahaa uu gaadhaya maan gaadhina laakiin waqtigii dee intaan inka badan kuma sii jiri karno waqtiguu gaadhay ثمن الاستسماع والله سبحانه وتعالى على سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم زدنا ولا تنقصنا وكرمنا ولا تهنا وعظنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله